السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحاب شرفت الآذان سلام أيوة سلام كدب سود هذا اللي هاي سود هذا وبرنامج كينا على فضون سود هذا إن شاء الله عاو حيلا فديو لجن عصب السجى سكين براي كسودو صاحب أصحابته هذا أنت لجن متري يعني لجن واتها مصلحة وكو سلامة يا صاحبي وكو سلامة يا إن بدن بان نكان مقرن يساي وتلفوني قال صوها الله ويدهي مقرن يساي صاحب قال ما والله جايب بهاي ماشي يا صاحب هذا ما ماشي ولا جايب بهاي سكيت marka mashquulka iska jiray shaqooyin baa iska jiray marka maanta insha Allah waa soo diyaar garownay ma fahanti ma sha Allah asxaabtada dhamaanteed aad baan u salaamayaa waan soo wada dhaweynayaa ma garatay marka maanta waan iskeenay meeshan hadee ninkan saan u maleynaya waa legend waad garanaysaan cidi iskuma tilmaamayso ma garatay waxaan leeyahay la soo dhawaada dhamaan asxaabta gabdha iyo wiilalba meeshan hadee xaruntan iska soo fadhiisanay ma waxaan u soo fadhiisanay dadka iyo dantooda hay dareemi kartaa sax ma fahan aad baan soo dhaweynaya asxaabta ma sha Allah magacaaga maad u sheegay magacayga waxa la dhahaa Hanad Yusuf Gaya ma sha Allah waa Hanad yare waa Hanad yare oo ku magac dheer magaalada Fiyaana joogo ku magac dheer Jigjiga waa ma sha Allah waa garanayaan dadka asxaabta inta badan ee magaalada ku nool way wada garanayaan ma sha Allah waxaan leeyahay soo wada dhawaada gabdhii wiilalba ma sha Allah aad baan soo dhaweynaya ما شاء الله ما شاء الله marka waa ku faraxsanahay caawinaan de maslax la fadhiyo legend of the legend idin ma sheekeynayso insha Allah ما شاء sidoo kale ما شاء الله kulay ninkan waxaan rajaynayaa insha Allah marmar inuu meeshan ka soo muuqdaan rajaynayaa asxaabta haduu qadka uu xun yahay way noo sheeg kartaan haduu alidmo haduu qadka uu fiican yahay way noo sheegi doontaan insha Allah haduu alidmo barnaamijkeena guud gali doona haduu alidmo insha Allah waxa waaye barnaamijkan maalmahan xoogaa yar caajis waxa iska jiray laakiin alxamdulillah rabbil caalamiin dadkii luqyadaas aan ku soo siinaa oo dadku waan soo xiriiriyaan luqaas wax ku siinaa xilligan soo galnaa wixii meeshan ka qabanana dadka la wadaagnaa marka ku soo dhawaada leena asxaabtida soo dhawaada insha Allah waxaan rajaynayaa barnaamijka inaad share gareysaan asxaabtiina aad u share gareysaan haduu alidmo waxa la hayaa buugiyan galina insha Allah waxa jira wiil baa jira oo Kenya ku nool oo ma sha Allah dhalinyaro ah shaqaysta isku filan ما شاء الله دي وباهن لكن قبل كي شوكته وانين اسكو فلان شقيستا ما شاء الله لكن وباهن يهي قبل وناكسن قور ديار واه كينيا اسلا كينيا يقفيرو يري مصلح ولاalo ما فهمت واحد تاسن وربا كينيا قبل way joogan laakiin wuxuu yiri aniga waqti aan gabdhaan ku raadi ma hasto sababtoo waa shaqeeya ma fahmte adduunkaas buriyaa yiri laakiin gabar wanaagsan oo macquul ah daahilna wasaabka dumarka kaliya miya laba wasaaba waaye midna waa dumarka midna waa ragga labadaas midka doontida naga soo wici doontiin insha Allah meesha laba number ku qorno maleynaya soo kuma kala qoran kiiba iyo kiirada ku wada qoray naga hubs meeshaas kulli walaalkay soo sheegay weeye lambarada waxa ku kala qoran midkii dumarka ay soo wici lahaayeen iyo midkii ragga ay soo wici lahaayeen ha isku khaldina insha Allah waana soo dhaweynayna asxaabta dhamaan horeyna magacay waa isku sheegay ninkana waa taqaanaan marka soo sheegay dhalinyar baa jirta fara badan oo shaqooyin ku mashquulsan oo maanta mustaqbal diyaar u ah gabdhaheena Soomaaliyeedna waa artay 70% waana la dayacay kan baana la yeeray ku hayaan ma fahanti waxaan dhiilay soo dhawaada wiilal la jiniina oo ma sha Allah oo yaani shaqtooda waqti tukado Ilaahay yaqaanaan inay haynaa oo sharaf leh oo qiimo badan magaalada joogna la joogo wadamada daafaha caalamka ka kala joogo Soomaaliya iyo Afrika oo dhan wada joogo ma fahanti aad baan soo dhaweynayaa asxaabta maslax 100% waana ku faraxsanahay maanta inay magaranaysaa aan يعني صور فريست ميديا ويجي هات ميديا ما صور فريستين يعني واحد يقول خسرت لكن صاحبك مصلحة يا ده اللي من الجنات هاي مقرن قال بلا جايب هنا أصحابته برارجس ويقول كنا مقرن ساي اللي بيجوا تعيو طب شو محبي سينمات هدول تسكو ضياء وسكو تحلوشية إنه جور معناها أو نيجستو إلهي بقى مقرن ساي وصخيرة مقرته مركو حالنا هاي ونسود ويننا بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد ماشن وحن أفرني عرف ويا محيرة جبل يويل بقى قبل كلية أو ما صعنا ويل كلية أو ما صعنا ماشي وحن أفرني ضدك ولا عليه هنا الصوماليات إنه يسكسوا دويان إن شاء الله ولكن مثلا إحنا وحنا نقدر إن شاء الله ولكن كلية أو مجرد سكوتي سنانو أما أن هدف كيسا أما شكل ما أنتو ونقبل روتيني عن صو مارتي هذا كهر بمربو باللعبي لكن الرماد ظروفه أوجد أي حاجة نحن ككلا يعيس مجرد ما أنت ما شاء الله ولسه لي بوتاجي هاي ونكون فرحسنا هاي وحنا لها أصحاب تسود ولا وكاس هذا نوحي اللي بردين ونصوي كرتان
يعني asaan dee wixii gabadhana wiil ugu xidhna wixii wiilana gabadha ugu xidhna ma garan ما شاء الله insha Allah ma sha Allah soo dhawaad soo dhawaad اوكي نمبر هل نمبر ugu daraya waxay suuga numberka kale raggan ugu daraya walaalayaal inuu aad maasan heesto noo sii dar karaa هذا اخبر بلما waan gart marka asxaabta insha Allah bugan galina haduu aalidmo wiilka waan sheegay Kenya jooga waan shaqaysto isku filan wuxuu baahan yahay dhoof iyo waxa soo baahan wuxuu baahan yahay kabar wanaagsan oo mustaqbal doon ah oo de nadiif ah oo guur u baahan hadii jirto waa wiil dhalinyaro ah qurux badan ma sha Allah lixdii salaxad qabo wuxuu baahan yahay gabar Kenya joogto Mombasa ilaa Kenya meel walba joogto waa oo kayro waa soo dhaweynaya marka ninkaas insha Allah waan haya waa nin oo da yar ma sha Allah daadiis aad loo yartaa اوكي كل كان وقو ان شاء الله كل كلام فينا ان شاء الله دول يدنا الو ابرو الو عليكم السلام نعودك كرو قاد دور عليه وعلى افضل لكن عودك كرو قاد عودك قاد بو قبي codka ku dar codka xogaa waa yaradiita هذا ها ورونت هذا دوخاغي meesha ku nooshaa intee ku nooshaa walaal magacaaga iyo meesha aad ku nooshahay intaba soo gudbi adoo raaliya ma sha Allah aniga Nairobi aan ku noolahay Nairobi ma sha Allah waa rag loo baahnaa ma sha Allah waad ku mahadsan tahay magacaaga Liban baa leedahay Liban ليبان oo liban ma sha Allah barasho wanaagsan insha Allah kulli waa ku soo dhaweynayna liban oo ma garad aad baan ku soo dhaweynayna insha Allah xagga gabdhaha khadka kama hayno wax wicitaana insha Allah waan iska sugeynaa markii la soo wax waan arkaynaa liban Nairobi baad ku nooshahay nin shaqaysto oo de waxaan u maleynayaa kulli daadaada soddon ma sha Allah waqtigi nin ugu fiicnaa baad joogtaa aad baan ugu faraxsanahay ma sha Allah baad si fiican waa ku soo dhaweynayna liban brother waa ku soo dhaweynayna si kaliya laaba xoogaa noo dulqaado gabdhaha hableheena qurquruxda badan baan sugeynaa ma garad insha Allah waa xayran kugu soo celinayna hadii اوكي ninkaas aad u mahadsan yahay asxaabta sharafta leh waxa waaye kulay buugaas aan galinaa waan sheegayna waxaan hayno laakiin ragga Afrika joogan gabdho Yurubta ma hayno xaqiiqda taas ah sababtoo ah gabdhaha qurbaha joogan badana ma rabaan ragga Afrika sababtoo way ka fog yihiin gabdhihii waxay u baahan yihiin rag u dhow jigjiga xagee wax maad ka qabtaa ma yani qof soo qal laakiin kulli uu dhaafay wax barbale ma lahan marka dhalinyarada Afrikaan la hadlaynaa insha Allah waxaan u sheegayaa gabdhaha qurbaha joogan Afrika ma rabaan laakiin gabdhaha waxay u baahan yihiin nin u dhow laakiin raggu qurbaha joogan waxay u baahan yihiin gabar Afrika joogto tii sababtoo ah raggu iyo dumarku isku mid ma ahan marka waxa laga yaabaa raggu in ka door bidaan gabdhaha qurbaha joogan in isfahmayaan dalka aadaan kadib ay kaystaan marka taas ay keenayso farqiga u dhaxeeyo marka badana barnaamijkani raggu badan wax dalbo gabdhahana gabarba meesha u dhowdahay ay ka rabtaan barnaamijkan dad badan isku aroosay dad badan ma sha Allah aan isku barnay dad badan kala tageen maantana caruur baa ka joogto barnaamijkan waad aragteen oo ilaa 11 caruur ka joogan haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa dhawaan inay haddana meher iyo waxyaalo dhacaan hadduu alid wax wanaagsan marka barnaamijkan waa barnaamij xaqiiqa barnaamij aan kaftan ku jirin marka waxa laga baahan yahay mar walba inaad nidaamka aad doorto hadduu alid insha Allah ما شاء الله سي شير غري اصحابته نول بصاحبكيس iyo saaxiibadiisa gabdhahan ha u sii share garayso ma garatay
insha allah waadna na soo wici kartaan haddana si toosan khadka ugu jirnaa midda kale halka cilada jirto waa si walaalkay ka dhawaajiyey waxaa jirta gabdhuhu waxay ku dhahayaan inta badan gabadh africa joogto waxaa dhahaysaad arkaysaa nin canada joogo nin maraykan joogo annaga dee dadkii gacanta kuma haysano ma garata laakiin muhiimadda waxay tahay qofka adiga kuu dhow baa mar walba ku anfacayo intaanan hadda yurub joogto gabdhaha noo dhow baana anfacaya dadka garanaysaa africa joogana qofka africa jooga anfacaya maxaa yeelay wuu la nool yahay noloshiisii iyo muhiimadiisa u ogaanaya ma garata marka waxaan dhihi lahayn qof walba meeshiisa inaan bal aan oga heli karna qof aan oga baari karna ayaan isku daynaa 70% sida hadda wiilasha hadda soo wacayo kaleeto waxay rabaan qof mustaqbalka go'an tahay mar rabaan qof halkaas jooga iyo waxaas ku xidho inay mustaqbal iyo nolol gabadhu doonayso bay rabaan insha allah asxaabtana waan soo wada dhaweynayaa 100% insha allah telefoonada sugeynaa aad iyo aad kaliya laab hees baan inagu sii tuurayna haddaad u baahataan wax walba maxaa lahaa naima maxaa tiri been badanaa dad baa iska guursada kulaha walaalay haddaad aaminaysa haddaad aaminsanan iyo haddii kaleba adiga ku tala waxaa laga yaabaa barnaamijka inaad ku cusub tahay waxaa laga yaabaa inaad haddana aragtay barnaamijkan waxaa waday muddo 4 sano ah 4 sano ayaa wadnay 4 sano walaal dad badan ayaa barnaamijka waxay kaftana u moodeen xaqiiqdeena arkeen marka haddii adiga way jirtaa dadka badana sidaana kusoo galaan waxay yidhahdaa barnaamijka been waaye balalaq waaye laakiin xaqiiqday arkeen sababtoo xaqiiqda waxaa waa qofka markuu qof wanaagsan yahay markaa qof bartid ilaan qof markaad bartid wuu ogaanaya qofka inuu qof wanaagsan yahay in kale laakiin haddaadan number lagu siinin haddaanan qof lagu barin taas macnaheeda ma ahan macnaha barnaamij jir maahan haddii adiga daacad ay kaa tahay waxaa waaye numberkaa lagu siinaya waxaa lagu siinaya qofkaa wada hadlaysin ka dhamayso haddii aad gabar wanaagsan aad tahay wiil wanaagsan waad helaysaa haddaa wiil tahayna gabar lagu baro waa ka dhamaysan kartaa marka barnaamijku waa sidaas insha allah waxaa waa xitaa hadda ingiriiska xataa insha allah hadda aan rajaynaynaa inuu meher ka dhaco hadduu halidmo dhowaan sidoo kale sweden aan rajaynaynaa insha allah hadduu halidmo ma fahante austria naftirkeeda xataa hadda arrintooda meel wanaagsan bay maraysaa insha allah ma fahante oo gabadha waxaa naga guursanaya insha allah jarmalkaa naga guursanaya wiil jarmalka joogo marka barnaamijku waa sidaa walaalayaal waxaa waaye anaka caaliya waa ku salaam walaal aadan ku salaamaya soo dhawow maasha allah marka dhammaantiina soo dhawaada asxaabteeda sharafta leh kafta kana ha laga daayo waxaa waaye barnaamijka waa xaqiiqa adiga haddaad dhooftoon tahay waa gooni waxaa waaye haddaad dhooftoon tahay barnaamijka lagu hayaa oo rabto inaad ku timaatid yurub waa lagu hayaa taas haddaad lacag haysatid haddaad laakiin mustaqbal rabtid haddaad rabtid qof wanaagsan haddaad rabtid qof isfahantiin diyaar waa lagu hayaa marka labadaas waa inaad kala doorataan asxaabteeda idinkoo aada u maasan intaasaan leeyahay aniga mid kalena waan ku darsanaya asxaabta le macnaha barnaamijka masaxba kolley labada qaf ee maanta aan annaga lambaradooda isa siino intayna soo wacaan annaga uurku baalamanihino uurkoodii waxay ku sheekaysanayaan annaga uma go-aamin karno laakiin waxaan aad ugu dadaalaynaa labada qaf inay noqdaan laba qaf oo wanaagsan oo mustaqbal iyo muhiim iyo nolol muhiima iska leh insha allahu taasaan aad ugu dadaalayna waana ku faraxsanahay maanta inaan dee asxaabtaas dhan soo hor fadhiisano oon yacni wixii saxda u sheegno waayo annaga ma garanaysaa wixii inaga imaado annagu khalad kuma lihin labada aan isbarnay laakiin waxaan muhiim ah inay sida saxda u wada dhaqmaan oo ilaahay ogyahay ma garata dad ilaahay ku tiirsan un baana isbaraynaa isma barayna dad maanta saqajaanimo iyo barnaamijyo kale iyo maadi dhoofin iyo kan maadi yeeri waxaas ma ahan qof walbana meeshuu joogaan insha allahu jecelnahay inaan kusoo dhaweyno oon si farxad ku dheehan tahay kula qaadano insha allah maasha allah aada u mahadsantihiin asxaabteeda hadduu khadka fiican yahay waxaad tirahdaan khadka waa okay sababtoo ah khadka waxaa laga yaabaa inaan hadda khadka usoo fiicneen laakiin hadduu fiican yahay fadlan waxay noo soo qortaan khadka uu fiican yahay insha allah hadduu alidmo khadku waa se okay khadku hadduu inay hagaajisan yahay waa soo sheegi kartaan marka aada u mahadsantihiin insha allah waxaana nii sheegayaa inta buuggaan ku hayaa nii sheegaya okay maasha allah buuggaan nii sheegaya insha allah buuggaan nii sheegaya gabadhaani waxay ku nooshahay jarmalka waa gabar 30 jir ah jarmalka ku nool u baahan nin wanaagsan oo laakiinse jarmalka waa inuu joogaa waa nin wanaagsan waa inuu jarmalka joogaa ama waa inuu switzerland joogaa tiri gabadhan kale waxay joogtaa sacuudi carabiya iyaduna kadalik saas oo kale waa 25 jir sacuudi carabiya ku nool u baahan nin wanaagsan oo macquula oo qurbaha ku nool sweden norway meelahaas ayay u baahantahay gabadhan kalena waxay ku nooshahay isla sweden waa 33 jir waxay u baahan tahay nin yurubta joogo ayay u baahan tahay gabadhan sweden joogtaa gabadhan kale waxay joogtaa soomaaliya joogtaa gaar ahaan xamre joogtaa waa iyaduna waa 27 jir waxay u baahan tahay nin wanaagsan oo xalaal ah
oo dee mustaqbal doon ah ما شاء الله ما شاء الله gabadhan kalena iyada waxay joogtaa Austria joogtaa waxay u baahan tahay wiil joogo Canada iyo Mareykanka gabadhaasi waxay tiri waxaan rabaa Canada iyo Mareykanka Austria joogtaa waa gabar wanaagsan waxayna leedahay laba caruur ay leedahay ma sha Allah okay gabadhan kale waxay joogtaa Netherlands ama Holland waa hooyo maxaa tiri hooyaan ahay tiri maybe waxaa laga yaabaa ilaa 5 caruur ilaa 2 caruur inay haysato waa hooyo Netherlands ku nooshahay wuxuu u baahan tahay nin 40 sano jiro ayuu u baahan tahay oo Europe jooga ayuu u baahan tahay gabadhan kalena iyaduna waa sidoo kale waxay ku nooshahay Abu Dhabi ku nooshahay waxay u baahan tahay nin Europe jooga Canada Mareykanka Australia waa 24 jir gabadhan gabadhan kalena iyadu waxay ku nooshahay Soomaaliya waxay rabtaa nin Europe jooga gabadhan kale waa 50 jir waxay ku nooshahay UK ku nooshahay waxay tiri waxaan u baahanahay nin 40 ilaa 50 ilaa 60 jir waa gabadhaasi waa 50 jir UK ku nooshahay gabadhan kalena iyaduna waxay ku nooshahay Sweden iyaduna waxay u baahan tahay nin wanaagsan oo Sweden jooga ay u baahan tahay waxay tiri maslax dhowr wiil oo Sweden ay bartay laakiin imaan fiican laakiin hadda kadib insha Allah iga fiiriyo tiri gabadhan kalena iyada waxay ku nooshahay isla Ingiriiska iyaduna waa 45 jir haasatana caruur una baahan nin wanaagsan gabadhan kalena waxay ku nooshahay Holland waa Holland ku nooshahay waxay tiri waxaan u baahanahay nin aanan hadda awlaad diyaar u ahayn ma fahanteen macnaha awlaad aanan diyaar u ahayn sababta iyada way soo dhashay waa awlaad ay haysataa laakiin rag baa waxaa jira aanan awlaad rabin laakiin u baahan wehel marka fadlan haddii gabadhaasi jirto fadlan insha Allah waana soo wici kartaa insha Allah ها ولا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله والله ولا waan ku fiicnay ma sha Allah meesha joogto iyo magacaaga ما شاء الله ما شاء الله وكسو دوينينا ولا القالي magacaaga اي رشيد ولا لا الو صح هو اسم magacaaga رشيد رشيد ولا waan kusoo dhaweynaya da'daada صح da'daada صاحب والله كان تتوصل ما فهمت اوكي ما شاء الله 27 سنه waan kusoo dhaweynaya wala القالي رشيد ما فهمت marka Jarmal kan joogniyo oo barnaamijkan waa ku jir saaxiib niyo waxir ana la niyo yarka Jarmalka joogo da'daada waa imisa daadi waa 27 sano saaxiib ma fahmت ilaa 28 sano okay maxamed markaad gabadha artida iyo meesha ku nooshaa gabadha adiga Jarmalka ayaan rabaanay ma fahmت hadii oo la helay sax okay niyo okay maxamed hadda gabdhaha Jarmalka jooga waxay dalbadeen adiga ilaa 2 3 kayna laakiin waxay dalbadeen nin ka weyn waxa la yiraahdaa 30 ilaa 40 ayuu u baahan yahay ma fahmta adiga ugu yaraan 35 ilaa 40 ay dhahan marka saa darteed insha Allah waxay noqonaysaa inaan ku diiwaan gelino adiga laakiin haddaad rabtid Kenya Saudi Arabia Dubai intaasi way kugu qanacsan yihiin aye adiga kuwa Jarmalka jooga waan isfahminaya ma meesan kartaa hadii ay magaranaysaa waa ku fahansanaa brotherkayga inay fahanto isku day gabar ma fahantay gabar ma arba aniga already walaal saa sheegtay waad saxan tahay oo yani ada fahanku labadiina labada qaf ayuu ku xidhan yahay laakiin yani gabdhaha waxay sheegteen eeday sheegtana waxa waaye inuu ninku 35 sano ka koreeyo ma fahan marka taasaa dhibaatada keenaysa annagana de gabdhihi tambeen u sheegno lambar siino cunug yar baadna soo siisay berri wixii annaga inagu soo noqon meeshina waa tabarucaad waxa loo baahan yahay dadkaan isku darin inay noqdaan dad isku haboon oo qofkii wixii uu codsaday adoo raali intaa ma ka raali gelinayna هذا ما صدق أصحابته وحتى هذا خطك خطك ما فينا اللي هي ما فينا ليه خطك واسه عليه الحتى خطك اسكا صح خطك على سنة مالينا اوكي سمع خطك واسه الو أصحابته وحنو مالينا يا خطك حن خطك اسكا هجاجية خطك اسكا هجاجية كان غير كلون وحن رجينا يا خطك واسه الو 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 ها الو هاي صاحب يورو مزحبه ها صاحب فيان لا يزال ايه
والله ما شاء الله soo dhaweynayna brother gabadh waa lagu helaya adigu gabadh nooceed rabtaa صح waan karta magacaaga horta magacaaga ii sheeg balaan isbaranay aniga magacaaga ii sheeg magacaaga mahad maasha allah waa kusoo dhaweynaya daadaada waa imis daadaada waa imis daadaada yaa walaal codkaaga kor u qaad ugaas 5 maasha allah kolley waa lagu helayaa de laakiin gabdhaha hadda aan hayno shuruudo badan bay gabdhihii iska wataan oo nagu xidhayaan ma garad shuruudaha waxaa kamid a niyow inta badan shuruudaha soo laalaabtana aan anigu hadda ku arkay intaan ninkan la joogay waxaa kamid ah gabadhii markaad nin siisa hadhow waxay ku leedahay ninkii wuu yaraa ama macnaha nin weyn buu ahaa ma garad yaa ugaas dumar waa lagu hayaa dumar adigu dumar africa joogo iyo dumar halkan joogo iyo dumar magaranaysaa meel kasta joogo daafaha caalamka waa lagu hayaaye adigu diyaar ma utoo nin guur u diyaarsan ma tahay qaar fiyaana joogo madaxdaydaa joogto bal horta madaxdaydaa hadlaysa ani qaar fiyaana joogo kulle hadda ku haye niyow dookaaga inoo sheeg adoo raalli ah dhowr gabdhoodaan hayna marka maybe haddii aad noo sheegto waxaa laga yaaba book inay ku jirto saan numberkaa ku siino bal dookaaga inoo sheeg gabadha artid iyo meesha ku nooshahay iyo da'deeda codkaa kor u qaad may isaga xaggiisa walaal anaku waxaanu haynaa waxaa ka horey horta adigo inaad dookaaga soo sheegtidaa loo baahanya ma ogtaa de waa inaad dookaaga sheegataa kadib waa waxaa lagu baari karaa haddaadan aadan barnaamijkaada daacad ka ahayn dad baa khadka ku jiro insha allah dadkaasaa jaan siinayna ya ninkaa kaftan hayaa uu kaftamaya dad saas oo kale taa iskaga jira dadka oo iskaga ciyaaraya kaftan iyo qaraac ku jira hadda waddanku nala jooga marka ragga foodee bay ka tahay ma garad laakiin anagu barnaamij walaaltinimo oo tabarucaad oo waxaan wadna magaranaysaa ummadda aan kusoo dhaweynayno dadka walaalaheena isku barayno ma garatay gabdhaheena ayaan rabnaa inaan dadka kaleeto ee ajnabiga aan maanta aan ka xadidno ma garatay si diinteenna muhiimka iyo nolosheena muhiimka ay ugu dhaqmaan ma garat marka aad baan ugu faraxsanahay kulley hadda intii is rabto inaan si fiican usoo dhaweynay intii khayaali wadana dee inay magaranaysaa khayaaligooda ay iska wataan oo annaga naga qasin barnaamijyadanada ayaan aad ugu wacyigelinaynaa ma garat haddii khadku xun yahay walaalo waad noo soo sheegi kartaan الو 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 السلام عليكم عليكم السلام ورحمه الله وكسر وين يا صاحب وانا صاحب دوخاقي دادا مش تكون وشا سفيا معكم مقلع دادا هذا دوخاقي مش تكون وشا اليوم كان جوا اوكي ما شاء الله waxaan jiraana 3 okay gabadha artid iyo meesha ku nooshahay iyo da'deeda kulli jarmalka qofka jooga wanaagsan u dhaxeeya maaragtay 25 ilaa 30 okay marka adigu ma shaqaysaa si fiican okay oo baawur wax ma wadataa oo macnaha de gabadha hadda laba gabdhood aan haynaa laakiin gabadha kale hadda nin aan barnay hal gabar joogto waxay tiri waxaan u baahanahay nin baabuur wato shaqaysto gaarigiisa isku wado ninkaas u baahanay tiri nin aan baabuur wadan iga ilaali taagan tahay si fiican waa wadaha okay maxamed insha allah gabadhaas numberkeeda ku siinaya wada hadla de waa ka saaxiib sida warta anigana in yar baan ku yara darsanayaa saaxiib aan ka yara dhaxgalay walaal saad noo sheegtay magacaaga maxaa tiri axmed walaal qaali allah ku barakeeyo ma sha allah kulli nin mustaqbal iyo nolol rabaa tahay ma garad dhibka jiraan wuxuu yahay gabdhaha maanta markaan wiilasha siino lambaradooda wiilashii gabdhihii waxaa laga yaabaa duruufo badan baa iska jira gabadhii inaysan adiga kugu qancin da'da aad jirto ma garad ama wiilkii inuusan ku qancin gabadha da'da ay jirto waxaan aad ugu wacyigelinaynaa in ayagoo isku faraxsan kala tagaan waa haddii aysan isfahmi waa kolley meesha ma dhacay waayiyo oo dad muslimaad tidiin dad isfahmi doono insha allahu haddii labada qof mustaqbal ka goya waa isfahmaya ma garad marka waxaan ku leenahay gabadha waan kusoo siinaynaa lambarkeeda waan kuusoo qoraynaa lambarkaaga haddaan qoranaynaa lambarkiina waan kuusoo diraynaa message baan kugu soo diraynaa insha allah ma garad ha ka bixin haba ka bixin haddaad rabto waad qoran kartaa ma garad marka walaal macaan waa sidaas insha allah ka dadaal gabadha
okay haya saaxib asxaabtu maxay leeyihiin niyo jarmalkay joogtaa laakiin dee meeshaas ka joogtaa kuma dhihi kara aniga bro okay hogta maxaa intaa ku joojiyay waxaan leenahay wixii ma garanaysaay waqti ka dhumay wixii dhumay lama sii raac ma garatay wixii tagay tigsima male bay dhahan mogta soomaalidu marka wixii tagay tigsima male wixii hadda kuu taagan ayaa laga faa'iidaystaa marka insha allah waxaan jecelnahay wixii markaa taagan inaan dadka uga faa'iideyno ayagana ay ka faa'iidaystaan masha allah ma garatay qof walba iyo fikirkiisana kolley dee dadkuna isku mid ma aho qof walba hadaf u leeyahay hadafkiisa markuu gaaro unbuu dee mustaqbal u fikri karaa mogta marka waxaan leeyahay aad soo dhawaada asxaabta waan soo dhaweynayaa hadduu khadku xun yahayna boqolkiiba 7 waa noo soo sheegi kartaa noo soo sheega gabdhihii wiilalba waxaan leenahay gabdhaha ma garanaysaay iska maaragtay yasa iyo ma garanaysaay beejka waxaan leeyahay yaan la yasin waa anagu waxaana rag dhalinyara oo dadka isku soo hagaya wanaaga jecel ma garata marka waxaan leenahay sheergareeya hana yasina na soo dhaweeya insha allah waxaan jecelnahay dad badan oo yani aan isku darnay oo aroosyadoodu dhacaya inaan ina tusno oo wanaagooda iyo farxadooda dhacayso marka waxaan leenahay aad u soo dhawaada wiilasha hana soo wacaan gabdhuhu hana soo wacaan nambarada aan haynaan siinaynaa wixii muhiim ah oo ma garanaysaa is dhihi karna dee qofkaasi muhiim buu u yahay annagaa tiradiisa ma garanaysaa isla afgaranayna insha allah okay aada u mahadsantihiin asxaabteeda waxaan u malaynayaa 2 daqiiqo inoo dhiman insha allah 2 daqiiqo kadibna waan ka baxaynaa hadduu alidmo insha allah waxa waaye intaan wax sii karna aan siinaynaa sababta usoo galna waxay tahay inaan waxaan siin karna aan siino asxaabteedana aan wajadeena aan tusino sidaas oo kaliya ahayd insha allah haddana waan ka baxaynaa ifin oo kale barnaamijkan hadduu ku dhaafo kale waxaa naga soo wici kartaa nambarada meesha ku qoran nambarada waa denminaa ifin oo kale haddii uu dansan yahay waa inaad qoraal noo soo qortaa haddaad qoraal qori karin cod waa inaad noo soo duubtaa insha allah hadduu masha allah walaalkeen uu ku faraxsan yahay waan ku faraxsanahay ta kale jirtana waxay tahay haddii yani aad isleedihiin barnaamijka sii soconaya wuu sii socon doonaa maalin walba oo sabti ama axad ah oon waqti hayno waqtigiina waqtiga aan annaga aan hayno inigaan inugu bixinaynaa si aan nooga faa'iidaysataan insha allah barnaamijkana wuu sii socon doonaa magacayga waan iskiin baray aniga insha allah walaalkeen mar walba waan la joogaa sabti iyo axad kasta halkan aan la deganay magaalada Vienna caasimada wadanka Austria ma fahad ayaan joognaa insha allah waan soo dhaweynaynaa maslaxna soo maanta ii soo dhaweeyo waa ku faraxsanahay asxaabtana aad baan ugu faraxsanahay insha allah magacaygana dawaan inii sheegay markii uu horeysay waan iskiin baray inigana wixii yani ma garanaysaa soo waco insha allah waxaan isku daynaa inaan wanaaga aan u badino wax walba dee xagga xumaanta looma rajaysto xagga wanaaga loo rajaysta insha allah aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ma sha allah waa sidaas aad u mahadsantihiin asxaabtay sharaftan insha allah barnaamijka xiga waa aniga iyo saaxiibkeeni leh salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu